السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود يا المير والباد شوكتاني سوى البعض نوضا ونسان هلكني وبنتلان تيمي سيوحد كسر واتن وركي وقدم بي الصومالي دي عالم كا بالحوينها بنتلان سعيد عبد الله الدنيا يا لفلا يتضبات كان يقصوا وجهان إنو كدوغ قرون كديارة ده مقرد القروة عاصمة دي بنتلان يظن الله باطن كما الموضي لصودا في وصف الرك للدوان إيا نصنين أولا قادنا يي قويس كيسا madaxweynaha puntland saciid cabdullaahi deni ayaa baaritaano kala duwan oo dhanka caafimaadka maray taas oo qayb ka ah hubinta badqabkiisa caafimaad oo sanadkiiba hal mar uu maro waxana uu sidoo kale kulamo la yeeshay dhinacyada dowladda imaaraadka carabta puntland times ayaa ogaatay in madaxweynaha puntland uu magaalada dubai uu shir kula yeeshay ballana kala duwana jimcaha uu la leeyahay qaar ka mid ah shirkadaha laga leeyahay dalka imaaraadka carabta ee saameynta ku leh deegaanada puntland imaaraadka carabta ayaa dhaqaale iyo ciidanba wuxuu ku leeyahay deegaanada puntland isagoona gacanta ku haya dekedda magaalada boosaaso garoonka maxjarka iyo ciidamada badda puntland isagoona qayb ka ah mashaariicda horumarineed ee laga fuliyo deegaanada puntland kasoo labada dhinac xiriirka ka dhexeeya ayaa waxaa jira kulamo iyo sidoo kale arrimo lagaga tashanayo siyaasadda soomaaliya sidoo kale doorashada ku soo wajahan dalka soomaaliya taas oo uu qayb ka yahay madaxweynaha puntland iyo siyaasiyiinta sida gaarka u taageersan dowladda imaaraadka carabta ee saameynta ku leh gudaha dalka soomaaliya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee puntland maxamed cabdiraxmaan dabancaad oo magaalada boosaaso kulan kula yeeshay dhalinyarada deegaanada puntland ayaa wuxuu ka hadlay khilaafka ka dhex caloosan labada dhinac ee dowladda puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka soomaaliya waxa uu sidoo kale wasiirku si qoto dheer uga hadlay waxyaabaha uu salka ku haya khilaafka u dhexeeya labada dhinac isagoona sidoo kalena ka hadlay xaaladaha dalka marwa arrimahaasi ka hadlayna wuxuu yidhi sida tan dowladdan cusub ee madaxweyneheena saciid cabdullaahi deni waad la socotaan ilaa laba jeer ayaa shir lagu qabtay garowe oo lagu isku dayahay in lagu xaliyo waxyaalaha jira oo ka dhexeeya dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah hase yeeshee ma suurtagelin intii badnayd inay xalisanto sababtuna ma ahan wax inaga xaggeenna sababtu waxa weeye wax ka imaanaya madaxda dowladda dhexe arrintaas waxaa rabtaa in waxa loo baahan in la fahmo meeshaan lacag la yskuma haysto wax kale la yskuma haysto wax shaksiyaad la yskuma haysto wixii la ysku hayo waxa weeye wixii danta guuda danta guud wixii ahaa weeye maxaa ka mid ah hal tusaale haddaan isiiyo hadda dhallinyara halkan loo badan yahay jaamacada dhiganaysa sannadkan waad la socotaan dugsiyadeena sare waxaa ka qalin jabiyey 5,000 oo dhallinyara ayaa ka qalin jabiyey dugsiyada sare shahaadadii la tasdiiqinahaya ayaa loo diiday oo wasaaradda waxbarashada federaalku u diiday mana ahayn wasiirka ee waxay ahayd wax ka socota siyaasadda sare ka socota ayay ahayd maxaa layna kugu diiday bal waxa layna kugu diiday maxay tahay waxa layna kugu diiday waxa weeye nimcada aynu haysanno oo dadka u fakeraya dalkani inuu simo oo noqdo dal isagoo dhan meel hoose ka soo wada bilaaba waxa annagu aanu ka dagaalamayna waxa weeye kow aan u dagaalamayno dalkani dowladnimada hanaankii lagu heshiiyey oo federaalka inuu ka hirgalo ninkii rabay intuu federaalka dumiyo boosaaso dekaddeeda lacagta ka soo baxaysa in xamar lagu xareeyo ilmaha iskuulka halkan ka soo baxayana shahaadada xamar u doontaan baasaboorka halkan laga qaadanayana xamar laga qaato taas miyaynu yeelaynaa waa maya wey waxaanu la ysku haystay intaas wey wax kale ma jiraan waxa weeye warwaxaygana aan gaar u yeesho wixii ina ka dhexeeyey oo aan kuu doortay oo aad ii matalaysayna ka soo bax hadday tahay amnigii inaad ka shaqaysid iyo difaaci dalkan hadday tahay lacagtii inaad si fiican u maamushid hadday tahay immigrationka iyo socdaalka inaad si fiican u maamushid waa mas-uuliyadaha u gaarka weeye oo dastuurku dhigayo laakiin dastuurkii la qortay uu ku meel gaarka ahaa haddii la diidan yahay in la dhammeeyo waxyaalihii ku xeeraana la diidan yahay in laga mira gaaro ayadii baan mar walba daba joognaa waana daba joogaynaa hadda caaway oo aynu joogno madaxweyneheenna wuxuu ka shaqaynayaa dowladda puntlandna diyaar la tahay shacabkeennuna diyaar la yahay in la wada hadlo oo dalkan dantiisa laga wada hadlo dalkan dantiisa in laga wada hadlo innaguna hadday tahay maskax iyo muruqba aan gelinno dalkan in la dhammaystiro hanaankiisa federaalka oo dowladnimo yeesho xasilan amnigana ka shaqaysa dalkana xoraysa oo meelaha laga haysta ka xoraysa innagana nabad inoo daysa oo hadda ninku kilikilaynahayo adiga raba inuu inta ku firdhiyo isaguna markaas adiga sukaa mashquuliyo hadda taas ma aqbali karo oo waxyaalihii dalka ka dhacaya waad ogeydeen waxyaalihii dalka ka dhacaya waad ogeydeen waxaa laga yaabaa dhallinyaradu markay maqlaan lacag baa lasoo dirayo waxaa loo soo shubay wadada boosaaso
رجل لغو سو شباي با لا خيرخيره مخا لو خيرخيره ان ليس ويديه ما يس ويديه نليردو هلكا وها جيره جودي دور 17 سنه 14 سنه لغا شقينيه او هيادها دولته لغو ديسيا دخه كوس مخا ليرادا دولته حمناها كا او بنتلان كميتاي اي كو دخانه سي كودا شقين لها يلا ديسي ما يس ويديه نليردو ان اي اهيد وزارته ماليه ده فدرالكو inay lacagta ku shubto wasaaradda maaliyadda Puntland wasaaradda maaliyadda Puntland ay ku shubto wasaaradda hawlaha guud oo jidadka qaabilsan wasaaradda hawlaha guudna ay jago qodo gudiga ka shaqeynaya wadada oo isaga markaa shaqada ku qabtaan arintaa ma is weydiin ma is weydiisan sababta keenaysa in inta la dhinac maro oo lacagta lagu shubo shakhsi ma is weydiisan meeshii maaliyadda inta lagu shubo wasaaradda dhalinyarada iyo sportska ay ku shubto maaliyaddu wasaaradda dhalinyarada iyo sportska ku shubta garoonka gaalkacyo gudiga gacanta ku haya oo jeeg u qoraan sababta inta loo dhinac maray dhalinyarada loogu shubay lacagta waxa intaas oo dhan keenaya waxa weeye waxa la rabaa in la dumiyo hanaanka inuu haysano maanta caawa halkaan baynu fadhinaa ilaahay baa mahad iska leh nimca inuu haysana halkaan baynu ka baxaynaa 700 kilometir baa caluulo ku tageysa 700 kilometir baa gaalkacyo ku tageysa 500 kilometir baa buuhood la ku tageysa iyo ka badan intaas oo aad soconaysid maanta cid ku dhahaysa gabar iyo wiil inta gaariga ka haysta xagaa u socotaa ma jiro waa nimca ilaahay bixiyo isla mar ahaantaasna juhdi la geliyay dawladnimo iyo shacab in laga wada shaqeeyo in la ilaashado hadii marka nin raba xafiiska uu ku jiro banaankiisa aan u bixi karin markuu ka baxana ay waardiyeenayaan baabuur qafilan oo ay wataan dalal shisheeye ay wataan u waardiyeenayo hadduu rabo inuu taaka dumiyo oo burburiyo miyaan yeelayna miyaan yeelayna waa su'aal weyn waa maya weyn laakiin waxaan leenahay war anagana nadaa aan nabad ahaano adigana aan kaala shaqeyno inaad nabad dalka intiisa kala noqoto dowladnimana ka dhalato horta waxaa loo baahan yahay in la fahmo waxyaalaha la isku hayo ma ahan maxaa la yiraahdaa dowladnimo diid ee waa dowladnimo dhisid iyo dad diidan dhismaha intaas way waxa la isku hayo waatay daawadayaalkaasna waxaa wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dabancad oo magaalada Boosaaso kulan kaga qayb galay taliyaha ciidamada lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed Cabdixamiid Maxamed Dirir ayaa maanta waxa uu booqday deegaanka afar waaqo ee gobolka Mudug halkaas oo kulamo kala duwan uu kula qaatay odayaal iyo waxgarad ka soo jeeday deegaankaasi oo kala hadlay sidii xal ugu heli lahaa ama loo joojin lahaa dagaal beeladeed oo wali ka sii soconaya qayb ka mid ah gobolkaasi Mudug waftiga taliyaha uu horkacayo ayaa waxa ay gaarin deegaano ay ka mid yihiin deegaanka afar waaqo iyadoona sidoo kalena laga wada hadlay ama waxgarka deegaankaasi uu kala hadlay taliyuhu sidii loo joojin lahaa culada ka soo cusboonaatay deegaanada afar waaqo iyo tawfiiq ee gobolka Mudug saraakiisha ciidamada dawladda ayaa waxay qorsheynayaan sidii ciidamo loo kala dhaxdhigi lahaa milishiyaadka kooda dagaalamay deegaanadaasi isla markaasna wada hadal ay uga dhex bilaabi lahaayeen labada dhinac ee dagaalku u dhaxay si xal loo gaaro odayaasha gobolka Mudug ayaa dhankooda waxay ku baaqeen in dagaalka la joojiyo isla markaasna ay muhiim tahay in dadka iyo shacabka deegaanka ee walaalaha ah ay si nabad ah ugu wada noolaadaan gobolka Mudug Puntland iyo Galmudug ayaa maleeshiyaadkii ku dagaalamay deegaanadaasi waxay ugu baaqeen in dagaalka ay joojiyaan waxaana dagaalkii ka dhacay deegaanadaasi uu sababay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac kuwaas oo iyaguna dhibaatooyin kala duwana ay soo kala gaareen isla wararka gobolka Mudug ayaynu bartamaha kaga jirnaayay faahfaahinta dheeraad ah waxay ka soo baxay maleeshiyaad hubaysan oo habeenkii xalay ee deegaanka Qorax ee galbeedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ku dilay dad xoolo dhaqata ahaa oo ku dhaqanaa deegaankaasi maleeshiyaadkan hubaysan ayaa waxa ay ku wareereen hoygooda dadkii iyagu ay laayeen iyaguna rasaas ku furay dadkaasi isla markaasna dadka geeriyooday waxa lagu sheegay ilaa laba qof iyadoona maleeshiyaadkii weerarkaasina qaaday ay goobta ka baxsadeen dadka deegaanka ayaa waxa sheegay in arintaasi ay salka ku hayso aanooyin qabiil iyadoona sidoo kale deegaanka Qorax iyo deegaano kale oo hoos tagana cabsiyo xoogan laga muujinayo iyadoona laga baqsan yahay in arintani ay saameyso warar kala duwan oo kasoo baxay galbeedka gobolka Mudug ayaa waxa sheegay in sidoo kale la weeraray dad xoolo dhaqata oo ku sugnay deegaano hoos taga deegaanka Laan
waalay oo aan sidaas uga fogaweyn deegaanka qorax isla markaasna dad kala duwana khasaareya loogu geystay weerarada khasaaraha sababay ee ka dhacay gobolka mudug ayaa waxa ay ku soo aadayaan xilli dagaal beeleedyo sidoo kale ay ka dhaceen deegaano ka mid a gobolkaasi mudug gaar ahaan bariga gobolka mudug oo ay fooda isku dareen maleeshiyaad beeleedyo kasoo kala jeeday deegaanada puntland iyo galmudug. waxaa xal waare laga gaadhay xiisad iyo khilaaf siyaasadeed oo ka dhex aloosnaa dowladda federaalka soomaaliya iyo kooxda ahlusunna waljamaaca ee ka arrimisay qaybo ka mid a gobollada dhexe ee dalka. war qoraal oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in heshiis laga gaadhay khilaaf u dhexeeyay labada dhinac. dowladda federaalka soomaaliya iyo sidoo kale ahlusunna waljamaaca oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku muransanaa xildhibaanada baarlamaanka galmudug oo tiradooda lagu qiyaasay 89 xildhibaan ayaa ahlusunna waxay dalbatay in 35 xildhibaan la siiyo, isla markaasna waxaa arrintaas ka biyadiiday dowladda oo iyadu tiradeeda ku sheegtay in ahlusunna la siin doono 15 xildhibaan. hase yeeshee muddooyinkii ugu dambeeyey khilaafyo ay sidoo kale kulamo u dhexeeyay labada dhinac ayaa xal waara lagaga gaadhay iyadoona 20 xildhibaano ugu dambeyntii loo ogolaaday ahlusunna waljamaaca. qoraalka kasoo baxay dowladda soomaaliya ayaa waxaa gebi ahaanba lagu sheegay in la xaliyay khilaafkii u dhexeeyay labada dhinac iyadoona sidoo kalena kulamo joogto ah oo labada dhinac u dhexeeyayna aan lagu kalkicin, kuwaas oo qayb ay ka hayeen odayaashii sidoo kale mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin kasoo kala jeeda labada dhinac, isla markaasna xal lagaga gaadhay. ahlusunna ayaa ugu dambeyntii waxay ka mahadcelisay 20 xildhibaan ee la siiyey, iyadoona qoraal kasoo baxayna madaxa xukuumadda galmudug sheekh axmed shaakir cali xasanna uu sheegay in arrintaasi ay soo dhoweyneen, isla markaasna uu sheegay in 20 xildhibaan ay soo xuli doonto ahlusunna waljamaaca. wa sida uu sheegay shacabka dalka Ingiriiska ayaa maanta oo Khamiis waxay u dareereen doorashadii guud ee saddexaad ee muddo 5 gudaheed ka dhacda gudaha dalkaasi Ingiriiska. doorashadani oo markii ugu horreysay muddo 100 ah la qabanayo bisha December ayaa waxay daba joogtaa doorashooyin hore uga dhacay dalka Britain sanadihii ugu dambeeyey ee 2015 iyo 2017. goobaha codbixinta oo gaaraya 650 xarumood ayaa waxay ku kala yaalaan England, Wales, Scotland iyo waqooyiga Ireland oo guud ahaanba dalkaas Ingiriisku ka kooban yahay, iyadoona sidoo kalena la furay saaka isla markaasna shacabkuna ay kusii qulqulayaan. codbixintani ayaa marka ay dhammaanto waxaa lagu dhawaaqi doonaa codadka natiijada ah, iyadoona sidoo kalena saacadaha soo socda ee jimcaha ah ee horena la filayaba in lagu dhawaaqo codbixintaasi. doorashadani ayaa waxaa lagu dooran doonaa xildhibaano gaadhaya 650, waxaana xisbiga helaa kuraasta ugu badan ee baarlamaanka uu noqonaya ra-iisul wasaaraha dalkaas Ingiriiska. asxaabta qiimaha iyo qadarinta naga mudantaas waxay kaga dhan wararkii ugu dambeeyey caalamkii Soomaalida, intaynu hawada dib ugu kulmayno nabadgelyo.